madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo waxa uu u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya taasi oo ku aadan soo dhameystirida hoggaanka baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in sidii loo baahnaa ay ku soo dhameystireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaana hambalyadaas uu sidoo kale u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uu sheegay inay ka yimaadeen xildhibaanadan iminka hoggaanka cusub soo doortay madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya iyo hoggaanka baarlamaankaba in ay soo dedejiyaan xilliga la qabanayo doorashada Soomaaliya in ay shaaciyaan maan shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay mar kale hambalyo taariikh cusub oo dowladdiisa Soomaaliya ah ayaa maalin walba dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu soo gunaanaday doorashadii gudoonkii golaha shacabka shalay iyo maanta wixii golaha ka dhacay waxay ahaayeen wax daliil cad u ah dhaqankii dimuqraadiyadda ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ka shakiyeen maalinta weeto iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu bislaadeen siyaasadda aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in si nidaamsan fowdo iyo buuq aan lahayn laablaab iyo muxuu ahay aan lahayn oo si daahfuran ay maanta ku dhacday doorashadii gudoomiye ku xigeenade golaha shacabka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed horan u sheegnay mar kalena waa ku celinayna dhaqankooda ayaa ah dhaqan dimuqraadi laakiin dadku waxay u baahnaayeen fursad in la siiyo dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay fursad siiso dadka si ay si xornimo ah daahfurnaan ah buuq la'aan ah isriixriixid la'aan ah xushmo iyo karaamad iyo farxad ay ka wada muuqatay dhammaan ee xubnihii baarlamaanka ee codeynayay kuwii loo codeeyay dhammaantood inay ahaayeen arrin aad iyo aad mas-uuliyad weyn ayaa ka muuqatay maanta wixii ka dhacay golaha shacabka Soomaaliyeed hambalyo ayaan leenahay waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa gudoonkii ku meel gaarka ahay guddigii doorashooyinka ee golaha shacabka ee loo sameeyay doorashada gudoonka golaha shacabka dhammaantood waxaan leeyahay xilkiinni si aad iyo aad u hufan oo Soomaalinimo iyo xilkasnimo ay ku jirta ayaad u gudateen waxaan rabaa caawa inaan si wada jir ah ugu hambalyeeyo mar kale gudoonka cusub ee baarlamaanka federaalka baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan leeyahay mar kale hambalyo waxaa la idin dhiibay xul cusub waxaana doorashada shalay iyo maanta ka dhacday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed in ay waayo aragnimada iyo khibradda dadka hoggaaminaya inay muhiim tahay inay u arkeen waxaan rajaynayaa gudoonka la doortay oo dhammaantood ah dad waaye arag u ah hoggaaminta baarlamaanka horena u soo hoggaamiyey marxalada kala duwan waaye aragnimo badan iyo maxaan ku raaday lehna maxuu ahaay waaye aragnimo fiican u leh hoggaaminta baarlamaanka in ay 4 sano ee soo socota baarlamaanka federaalka hoggaamintiisu ay toosnaan doonto buuqiisi carqalada aan dhici doonin dowlad dhisidda iyo dejinta sharciyada dalkan u baahan yahay iyo dib u eegista kuwa hadda noo jira qaarkood in ay noqon doonto arrin priority iyo muhiimadda koobaad hortabinta koobaad baarlamaanka u siiyo dadka maanta hoggaanka noocan ay yihiin kuwii ugu waaya aragsanaa arrimaha baarlamaanada ee Soomaaliya marka sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo idi diilo cusub waaye rajo cusub waaye in waaya aragnimadii iyo muxuu ahaay socodsiintii howlihii baarlamaanka ay maanta dad waaye arag u ah howlaha baarlamaanka gacanta u galeen waan ku hambalyeynaynaa dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo howl wanaagsan ayaan leenahay waxaa guuleystay waaye aragnimada iyo khibrada waxaa guuleystay dhammaystirka qabyada wixii hore qabyo noogu ahaa dhammaystirkooda baarlamaankana howlihiisu halkii hore iyo halkasii dheer ayay socon doonaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay iyaguna hambalyo baarlamaan lagu kalsoonaan karo sida aad aragteen dhaqan dimuqraadi ah leh hoggaankiisana lagu kalsoonaan karo hoggaan waaye arag u yahay ayaa dalku maanta si rasmi ah u yeeshay waxaan rajaynaynaa 4 sano soo socota baarlamaanka si inuu noqon doono mid aad iyo aad u anfaca dalka.